أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوالا ورار كيغو دنبي قراح يووا وين أو حوغن أيا كدع بلد وين إسلام مركاسين مسؤولين سر سر أيا هالكاسو كردنتي ورقا الشباب أيا سيحو لو باعسانيا كدي مركي دحال سوغيهي حالي أما شري لدلي ayay imin ka balad weyn gilgileen warar dheeraad ayaa laga helaya khasaare ka dhashay qaraxyo ismiida min aha oo ka dhacay magaalada balad weyn ee xarunta gobolka Hiiraan wararka hordhac ah ee la helayo ayaa sheegaya in qaraxyada oo loo adeegsaday gaari weyn oo nooca Soomaalida u taqaano UD ama UD waxaana ku nafwaayay dad gaaraya 10 ruux oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan warar soo baxay ayaa sheegaya in gudoomiye ku xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Maadey iyo wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Dr. Sakariye Hore la xaqiijiyay in ay ku dhinteen qaraxyada maanta lagu weeraray caasimadda gobolka Hiiraan sidoo kale xildhibaan ka mid ah xildhibaanada gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle matala laguna magacaabo Isaaq Geelle ayaa halkaas ugu geeriyooday weerarkani ayaa ku soo aaday saacado kadib markii dawladda ay sheegtay inay duqeyn ku dishay نحل سوغيه الشباب اسلام مركاسنا لغو مغا عابي النذير اسا اها تي وراركي قدن بي قسارها كدع بلد وين ايا اسا صوت ريا قدون بيها قبل كي هيران ايا قرحا سي كبت بادي ورئيس اوسي اي بي بي سي دا ايو شاقي ان اسيقا لودن لها ايا مدح وين كحيقين كهير شبيل اسا اها تي وحا او يري تاس اد ايا نو اغيني لكن تنوي دعدي سؤال ايا لوي ديو ليري سيدي اصورة شيء انو غاري قرحا قلها اصور قلو laba qarax ayay ahayd mid waxa uu ku dhacay kontroolka hore kii weynayna gudaha ama silga ayuu soo dardaray sida ayuuna ku qarxay baaxad 5 kilometer in ka badan ayuu gabi ahaanba burburiyay dad badanna ayaa guryo ku dhimay sida wararku ay sheegayaan hase ahaatee Cali Jayte ayaa shalay galab ku soo laabtay maadaama Cali Jayte in ka badan deegaanada Hiiraan 99% uu ka xoreeyay ururka Al-Shabaab asigoona ka dilay boqolaal iyo boqolaal ururka argagixisada Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa weli aad u murugaysan ee magaalada Baladweyne Allah u naxariista ayaan leenahay dadkii ku halaagmay ama ku dhintay ama ku shihiiday qaraxyadii ka dhacay Baladweyne ururka Al-Shabaab ayaa nafta ka sii baxaysa awooddoodiina waxa ay noqotay in ay isqarxiyaan laakiin furimaha dagaalka aysan ku dagaalama karin dhinaca kale wiilka xasan daahir aweys ibraahim waxa uu la dhintay cabdullaahi nadiir waxa ayna wada saarnaayeen sida wararku ay sheegayaan gaari uu darawal horjoogaha ku saddexeeyey cabdullaahi nadiir waxa u dhexaysay haweenay la dhalatay xasan daahir aweys 1 bishan ayuu u soo dhammaaday maalmahoodii wasaqaysna labada sargaal oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa loogu aarguday taliya farxaan qaroole oo dhowaan ku dhintay qarax miino oo ka dhacay deegaanka basro iyo nabadoonkii beelweynta xawaadle ee lagu dilay jiidda hore ee dagaalka gobolka Hiiraan wiilka sheekh xasan daahir aweys waxa uu ka mid ahaa saraakiisha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab sida wariyayaasha inta badan ay soo tabiyeen hase ahaatee dadka qaar ayaa waxa ay dhahayeen halkaasi waxa uu u joogay inuu beero tabcado si kastaba ha ahaatee dhaxal sugihii Al-Shabaab caawa waa geeri taasna farxad weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed waa ninka saddexaad ee ugu awoodda badnaa ururka Al-Shabaab saddex maalin ka hor beelweynta xawaadle ayaa waxa ay dileen nin awood badan oo $5 milyan ay dul saareen dowladda Maraykanka jiidda hore ee dagaalka ayaana lagu dilay waxaana lagu magacaabaa qoorgaab cabdullaahi naadir oo sidoo kale loo yaqaanay cabdullaahi yare cabdullaahi yariisow iyo cubeyd wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii Al-Shabaab wuxuu soo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda iyo madaxa warbaahinta kooxda Al-Shabaab horjoogahani wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane Abu Subeyr waxaana loo diyaarinayay inuu bedelo amiirkooda hadda talada haya Axmed Diiriye Abu Cubeyd bishii Juun 2012 ayay dowladda Maraykanka madaxiisa dul dhigtay ilaa $3 milyan si loo helo macluumaad gacan ka geysan kara in la ogaado halka uu ku sugan yahay waxaana ugu dambeyn xogtiisa helay sirdoonka Soomaaliya ee NISA isla markaasna loogu aarguday farxaan qaroole iyo nabadoon cilmi hagar guure dowladda waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed
يصاحب بدا عالميقة اه اوغدا شقين تودو اي فلو غيسي ديلكي هرجوغا هاني عدو كو اها امدا صوماليا ايا اللغو يري واركا صوب دحي دولد فدرالك صوماليا محو كدقان يهي ديلكا دحل سوغي عبد الله النذير ديلكا عبد الله يري ايا كدقان ان هيد سردونكا صوماليا اي ديب او باللوضي وغارسيغا هرجوغا ياشا الشباب او ان وح قطر امني اهدري من شنطي صلو اي فرماجي اي فهد ياسين كتلين ايين دالكا اسلام مركاس لقى عن سار حوقن اي لهايين سيدو كلا ديلكاري ايا لم يعنو اه انو دربت نقان قلي هدالكي مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود اي اها انو برت الماميد يهي حوين كستا او كترسن الشباب لو نبا هاي يهي إن شعبكو أي كفوغا ذان ميل كستا أو شباب جوغو إنتي ودى حيسا لابكو يسيدي دي إلا لابكو انتواني التدبدي دولد فلاكا سوماليا وكاشان إيسا مرايكنكا أيا سيدان أو كالدقين كودي شي هرجوغيال كترسان على الشباب أو قاركود أجانب أهايين هسايا شايد دقين تا عين كان أه أيا هكاد قشي شنتي صنع أي أو فرماجي جوغي ما دام أو يلوح لما دقين كرا أرك على الشباب لأي حيدة دياشان aadna u taajireen aadna awood ugu yeesheen sanad kastana 3 milyan oo dollar ka badan canshuur ahaan ka qaadi jireen umada Soomaaliyeed dhawaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Ahmed Macalin Fakhi ayaa xaqiijiyay in dagaalka cirka ah ee ka dhanka al shabaab ay ku soo biireen diyaaradaha Turkiga ee isugu jira kuwa sirdoonka iyo kuwa duqeyntada hore waxa Soomaaliya uga howlgalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka kuwaas oo culays xoogan ku hayay al shabaab imma shaha bayraktar tb2 ayana al shabaab ugu dhigan culays kale oo xoogan iyo cabsi walwal ah isla markaasina garoonka muqdisho inay ka soo duusho ayay waxa ay wax ka duqeynaysa furima hore ee dagaalka ee hiiraan jubooyinka iyo shabeelooyinka si kastaba ha ahaatee ururka al shabaab isbuucaani horjoogayaal sarsare oo aad u weyn ayaa laga xasuuqay anaan la iigu imaan karin saraakiisha amniga loogu tagi karin ninkii ugu taga sagaashiinka amaroon waa u sheegnay haddana waa ku xilinayna ninkii min shabaab daba socda ay waa shabaab kalkaal nabadoon ma aha xildhibaan ma aha maxaan ku yiraahdaa walax kale ma aha wasiir ma aha waxba ma aha waa shabaab kalkaal shabaab xir ninka daba socda waa la dulmina ma aha la dulmina ma aha shabaabnimo inta lagu eedeeyo maxkamadaha la geeyay waxba inta lagu eedeeyo soo daayay socda la yiri oo baladkooda soo aadeen system aan leenahay maxkamadahaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbaleena juhdi iyo dadaal ayaa laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ahaa hawsha shaqaysa laakiin nidaamka sharciga waa mareena noogama adkaan karaan shabaab inaanu nidaam sharci ah mareynin oo sharci darro ku socdo noogama adkaan karaan ka fogaaw xushma iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid shabaab inaad ag joogto daraaddeed by the time waqtiga aad shabaab u tagtay ood la joogtid waxaad beer daraysay xuquuqdaadii ogow waana handada iyo waa laydila iyo dowladda ima ilaali karta ma aanu ahaa dalka dhamm ee kula qabo balaayo la isla qabo balaayo ma aha waa lagula wada qabaa annaga dhammaa taadiisan caqiidadeena aan ilaalino maalintaad ima laheedaad imanay walaalka soomaaliyeedu saacadna lagugu dari maa saacadna lagaa dib dhigi maa saacadna lagu soo hormari maa saacadna lagaa dib dhigi maa bas nimanku maxay nagu haystaan dhiiranaantaas yartaan laadnahay wax yar inaan dhiirano aan laadnahay aan dhiirano ilaahay idinkiis waa ka adkaanaynaa waana ka adagnahay waa ka tiro badannahay waa ka xoog badannahay waa ka xoolo badannahay waa ka adkaanaynaa shabaab inaan ka adkaanayna ilaahay idinkiis laiskuma hayo yuu nagu dheeraanin le waqtigii oo ka adkaanayn yuu nagu dheeraanin aan soo gaabino nimankaas shabaabaa la yiraa maalmahooda waa tirsan yihiin ilaahay idinkiis kow lama saddex waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda bas annagaa u baahan leh inaan fahmno aaminno ku qanacno maalmahooda inay tirsan yihiin annaan dadejino oon hor u dhammaystirno waxaadan huurayn habaar laguma darsadaa la yidhi waa nimankaas isma huurayne yaynagu daba dheeraanin ciyaw aan warkooda iska dhammayno aad iyo aada u maadsantihiin mar kale mar kale iyo mar kale ilaahay dembigooda ha dhaafo su-aasha muxuu ahay allah u fududeyn qabriga allah u waasiciyo iyaga iyo inta qadiyada ay u dhinteen u dhimato dhanba ilaahay ayuu ahladii iyo qaraabadii ummadda soomaaliyeedna samri iimaan allah naga wada siiyo aad iyo aada u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu